inta badan waxyaabo aan jirin baa soo gudbinay markaad aragtay nuur baa lagu kala cararay 20 qof la afduubtay kiis dad baa loo soo qabtay howlo meeshan ah ayaa laga hadlayaa bal ninkaas miisaanka saari doonaa iyo dadka baraha bulshada ee kiiska mar haabinaya waxaa kale oo ay la daawataan wiil kale oo isagana ma taqaanay arrintan aad moodo inuu wax badan ka ogaa markaan fiiriyey qaabka annaga u soo baareynay iyo sidii uga sheekeeyey wax badan baa iskeenay kow ninkan guriga u kireystay meesha uu degay gabar la sheegay inay la socotay oo hadda aan la haynin inay dhimatay inay nooshahay ehelkeedaana soo waconno imaan doono ka wareysan doonaa kolley arki doontaan keiskii sida u dhacay qabashadiisa yuu kaga sheekeynayay bal waakan horta waxyar aan daawanno kadibna aan galno marka xogaha maxaa ka dhab ah muxaadada loo soo qabtay keiskaas meesha uu maray markii haashim uu gabdhaha laayay uu magaalada nairobi gabdhaha ku dilay uu gabdhihii soo kala tuurtuuray meydadkooda gaarigii baakin uu geliyey horta gabadhaa la socotay gabadhii isagaa laga rabaa maanta inuu sheego gabadhii inuu meel ku sheega isagaa maanta looga baahan yahay markuu gabadha ayadoo raacday ugu dambeysay kiris soo galay gabadha kale xataa inuu dilay in kale cid og malahan gaariga uu soo dhigay toos gaariga meel u dhaqa ayuu geeyey waa la dhaqay meeluu baakimay kadibna waa iska sii daayay markaasaa sawirkiisa iyo muuqaalkiisa ugu war dambeysay kadib informationkiisa iyo xogtiisa ayay ciidamada ammaanka raadinayan laakiin waxa maalintii inta aan laga shakin waxa uu guriga ka kiraystay meel aan ka dheerayn meesha gaariga uu dhigay intaas marka aan kaga soo dhammaanno aan galna marka xogta ninkan xogtii oo dhan inta badan siday u badnayd xalay baan horta sii deennay oo ah ninkan taleefanada 11 taleefan uu isticmaalayay bankiga lacagta looga diray howlo badanoo socday uu waday laakiin dad nairobi hadda laga qabqabtay oo kiiskan loo qabqabtay horta ma jiraan maana arkin weli kiiskan baaritaan buu gelayaa dad badan baa la soo qabqaban doonaa haa waa sax nambardan baa la dhagaysan doonaa hawshu way socotaa 21 maalin bay booliiska qabsadeen marka wax oo qaba ogeliya markiiba deg degaas mataqaana horta ma jiro oo xoog mataqaana oo baaki maaha laakiin stay by step baa horta dacwada ayaa loo sameeyaa oo baaritaanka wuuna socdaa meel fiican buu horta wax maraya shal maxkamadii intii hadda aan xalay dul marnay ayaa horta ugu badnaa laakiin waxaan kale ee baraha bulshada la yaacinaya ee laleeyahay dad baa loo soo qabqabtay kan wey inta badan bal doktorshadan wax ka weydiin doonaa arrimahaasi oo kiiskaas saxtaa si fiican ula socday iyo xaaladda guud ee magaalada nairobi oo laleeyahay lekale qax oo dadkii waa afduub baa ka socdo waa mahadsantahay bidhaanow hawshii gabdhihii dee ninkii sida badan u xasuuqay waa ninkii haashim ee hadda xidhan ee maxkamad sugaha ee kiiskiisiina baaritaankiisa u socdo waxaad moodaa soomaalida nin walba meeshii isaga maaragtaa kala qumanay inuu la aaday uu ka bariisan karo ama wax kharash ka heli karo ama fikraddiisa iyo wax maaragtaa uu bulshada ka gadi karo ama soo gudbin karo inuu u hadlaad moodaa hawsha horta way isbedeshay oo dadkii soomaaliyeed si bahashi maaragtaa waddadii loogu talagalay iyo broseska ku socotay iyo sharciga dowladda wax dhan way ka leexdeen dadkii soomaaliyeed nin walba meesha asaga la quman buu la aaday waxaan arkay dad ka hadlaya xaaladda magaalada nairobi oo aada moodid in ay qudhigoodu fidnada ay qayb ka yihiin qudhigoodu ay dhibaatada qayb ka yihiin qudhigoodu ay jecel yihiin inay dhibaato weyn ay dhacdo dadka soomaaliyeedna dhibaato weyn ay soo gaadho nabadda iyo wanaagii iyo barwaaqada ay soomaalidu ku jiraanna aan ka xun baad moodaa inay jiraan haddaan magaalada nairobi soo noqdo horta magaalada nairobi waa nabad magaalada nairobi wax dhib ah oo in lahay waxba yaraatay ka jirta male dhacdadii dhacday unbaa sidii falkeeda salkeeda loo gaadi lahaa unbay dowladda ku jirtaa wax kaleena waa suweyna waa dowladda cid kasta oo dembi geshay ama kiiskan dabada loo soo galaan dee in la qabto annagaa ku taageersan dowladda dalka soomaalida annagaa ku taageersan maadaama uu fal argagaxal ahaa fal arxandara oo farxan fal marta islaamnimada iyo bini-aadnimadaba ka fog iyo soomaalinimadaba uu ahaa cid kasta oo lugta lasoo gasho in lasoo qabto sharciga la horkeeno laga abaalmariyo annagaaba yaaba arintaa dowladda ku taageersan dee soomaalidu ayagaaba dowladdii horka hor ordayo ooba garab taagan ba uu dowladdii ku cadaadinaya inuu kiiskan cadaalad uu helo
تقصد ماله law af duuga ama la qabsaday oo maanta kiis ayaan lahayn la dul saaray ama cadaalad darro lagu dhaawan hadda maanta ugnay anagu ma jiro dawladdu waxay qabatay way shirtaa wax sharci dawladdu waxay leedahay dawladdu kiyo siisa ruuxa doona dambiye waaweyn oo argagixisadayna ahayn dawladdu dad marba xirig aan boolis aad gasho sharciga ma lagu kala baxaa maxkamad aan baa lagu keenin wixii sharciga ugu gooyay maray cidna cadaalad darro ugu xukumeyso marka waxa la magaalada yar waa nabad cid la akhdubay iyo cid loo dhibaateeyay barnaamijkaasi ayagoon la kulahayn ma jirto hay'adaha amniga ama looga dambeeya ninkana waa kiiskiisa baaritaan baa ka socda baaritaankaasi waqtiga kooyadoodi bareeyey ay qabsadeen ilaa maxkamadda waqtigeeda la sugayo unbaa la sugayaa hadday dawladdu intaa ka hor ay wax shaaciso ama barnaamijyaama dad loo soo qabqabtay intaa hayada ay dad intay la soo qabtay ay dad kale ay qoladan diisa ay soo bandhigaan ama booliisku ay soo bandhigaan waa dembiyadii un waay waa dadkii dembiga ku jiray un waay dadkaanba kiis waa la sheegay dadku waa loo sheegay laakiin si gaara loo beegsaday iyo ragga dhahaya dadka baraha bulshada ku jira ee dhahaya nairobi faraha ka baxday dad baa lagu afduubanaya afduubya ka socda afduubbaa socda waxaasi waxba kama jiro waa arrin khalada waa arrin ummad soomaaliyeed lagu jahwareenayo waa ummad waa hadal ummadda lagu argagaxgelinayo waa hadal gebi ahaanba amniga dalka khatar ku ah waay dadkaana waxaanana war ka taraysul oo sharciga iyo broceska barnaamijka uu ku socdo ku hogaansama wixii aad ka artaan warbaahinta dowladda hay-adaha sharci dejinta ama hay-adaha waxaan loo xisaaray ay soo bandhigaan siduu yaa uga hadal siduu yaa dadka ugu soo gudbi aada weyn ma fahantay laakiin oo goobaha waxaa laga soo tabiyey iyo websaydii lasoo geliyey iyo tiviyadii la soo akhriso laakiin hor orodkan iyo maarata beentan iyo propagandadan iyo karkaca la ba-iyay sidan aad cadayays arrintaasi totali waa arrin kharada warbaahinta ku jirta iyo ragga maarata baraha bulshada ku jira ee barnaamijkan jahawareerinaya ee maarata xogta uga waa inay ogaadaan ninka youtube raya janalkaasi iskale waxa uu qoray lagu tabaara turjumayaa haddii maanta dawladdu intay youtubes akhrisato waxa uu ka baxayo xoog bay ka dhex raadinaysaa dawladdu warbaahintan way akhdaa waxay qoraan dawladdu warbaahinta madax bannaan maantaas dawladdu waxay ka leedahay xog halkaasi inay xog ayn ayagu hayna waayo ninkaas soo helay yiraahdeen xogtaas waa la qoray haddii barnaamijka sal loo waayo adaa dib lagugu soo celin meeshaad ka keentay youtuber waa ogeeda youtuberadan hadda soomaalida dhalintada badan dalka kenya ayay ka macaashaan oo ama kumnay kulima ama maarata ay ka shaqaysataan iyo kulihiin marka dadku waxaa leeyay anigu horta yaan dadka la argagaxgelin dadkaa la cabsigelin nairobi baa nabad wax dhibaan ka mid cid la afduuba iyo cid maarata la dhibaateyn ma jiro sharciga umaan shaqeynaya dawladdu male wax laga sugayaa broces bayna yaa bahasha u bilaabatay broceska aan ka warsugnoolahay waad mahadsan tahay daawadayaal xogaha ka imaanayo dhankaas iyo dadka kiiskan ku lug yeelan doono halkan baan kusoo gudbin doonaa annaga beentii barbagandada waan kasoo horjeednaa horeyna waa idin ku sheegnay ciddii arrintaas faafinaysana digniin baa mataqaan ayaa laga bixinaya waa mahadsantihiin